in doosha qaba hale in runti in qaybtan saddexaad waxaan ku eegnaa barnaamijkan aan maanta u xilanay arrimaha dhinaca abaaraha iyo waxyaabaha wadankan ku soo noqonaya horta markaan aragno wadankeenii sumcadiisii wada aragtay oo ceelba ku dhacday maalin walbana waxaan noqonay ummad ku sumtan inay dadka dawarsadaan laguna dawarsado hada waxa isweydiin mudan horta lacagtan yaa cuna illa marka lee bilayin dollar oo lacag ayaa soo xaroota oo Soomaaliya deeq loo siiyay ama lagu yaabo hay inta Soomaaliyeen baa lagu yaabo hay marka leeyahay yaa cuna lacagtan yaa ku nafaqa baxa nafaqadan la sheegayse wax ma ka qabataa in runtii waxa loo kala 110 wax ka yar ayaa dadka soo gaaray waxa kaloo dhan waxa lagu cuna hoteelo ku yaala Nairobi oo badankooda ay ku cunaan dad shisheeya oo ayagu ku qoraabta magaca Soomaaliya oo mar walba sheega in Soomaaliya dhibaato ka dhacday Soomaaliya in gaajo ka jirto Soomaaliya in lagu rugmaday Soomaaliya in masiibo ka dhacday arintaasi mar walba waxay noqotaa mid inaga macmiilna laga dhigtay waana taata u baahan markaasi accountability way jirtay dawladdi hore ee Soomaaliya inay hay'adaha ku qasabtay inay soo xaroodaan wadanka yimaadaan laakiinse wali ma wada hirgelin in dhaqaalaha soo xaroodo oo dhan bangiga dhexe dalka lagu soo shubo ma wada hirgelin waayo waxay sameysteen sanduuq la yiraahdo isku xirka gargaarka bil aadanimo ee Soomaaliya la sameystay sanduuqaasi markaa kama jiro gudaha Soomaaliya wuxuu ka jiraa Nairobi ayaa lagu haystaa halkaas ayaa lacagta lagu urursadaa haddeertana runtii in ergey gaar oo special envoy loo magacaabo ayaga ayay u tahay guul say guusha ugu tahay inay sheegay waxay guusha ugu tahay waa maqraati ka horta marka horeysa maqraati ayay waxay uga heleen madaxtooyadii iyo madaxweynihii bay maqraati uga heleen dadkan oo leena waan caawinaa oo dhibaateysan yihiin maalo walba waqti ayaano nafaqadu ka dhamaatay oo xurruurtu ka dhamaatay oo gaajo u la'edeen dadkan leena waa run waa kan madaxweynahoodi erki gaar ah oo magacaabay wasaaradii gargaarka ayaa laga booday erki gaar ah oo toos madaxweynaha ugu xiran madaxtooyada toos ugu xiran ayaa la magacaabay arintaasina waxay kaloo ku tahay damage dhinaca reputation keenna sharaftiina iyo Soomaalinimadeena ayay runti aad ugu tahay inagoo aan lahayn xafiiska horumarinta iyo wax ka bedelista anagoo lahayn xafiiska horumarinta deegaanka inagoo aan lahayn ergiga gaarka ah ee la imaashaha fikir Soomaaliyeysan oo lagu horumariyo biyaha lagu joojiyo biyaha lagu qabto goobo haraadka lagaga baxo ayna lagu suubiyo ayna lahayn inaynu lahaano ergiga gaara oo inoo qaabilsan arrimaha toksiga ila waa sidaas uun waxaa lagu sheegay ergeyga gaarka arrimaha gargaarka bilaadnimada lagu leeyahay buugta bilaadnimadu waxay bilaadnimo wax easy waayo macnaheeda hadalka ayaan lagu qorxin bilaadnimada humanitarianka lagu sheegay xawaye bilaadnimo wax ugu tar islaamiyo ma islaamiyo dhexta waa la dhaafay buugta macnaha waxa weeye qof bilaadnimo kastooba iyo tabaruc oo yaa alle wax sii wey runtii arintaasi kuma jirto dadkii Soomaalida ha qiyamkeedana kuma jirto dadkii Soomaalida ha waxay ahaa jireen dad nool dad abaar ku dhacdo iyagoo xoolo leeyahay oo intan Soomaalidu ka tamar yar oo intan ka xoolo yar oo intan ka tacliin yar oo intan ka magaalooyin yar oo intan ka dhaqaale yar ayay Soomaalidu aysan tuugsan jirin oo tuugsi qaada jirin maanta oo aynu dhaqaale leenahay maanta oo aynu baddeeni ay buuxdo baddeena 100 milyan oo qof ayaa la yiraahdaa baa la yiraahdaa ku filantay kilomeysiga kaliya ku jira 100 milyan oo qof ayuu ku filantay waxa wadanka joogana waa 12 milyan ilaa iyo 15 milyan hadii la badiyo la bunbuniyo baa la yiraahdaa dadka wadanka ku ay joogaan ama kama yar 13 milyan ay ahaas inagoo baddeena haysanna inagoo wadankeenii haysanna inagoo beer samaysan karna inagoo roob hela inkasta waxa la yiraahdo ka faa'iideysan karna inagoo leh shirkado waaweyn inagoo leh shaqaale gaadhaya maartay ku dhawaad 1 milyan gaadhaya Soomaaliyeed marka laga soo bilaabo Hargeysa ilaa iyo Xamar lagu keeno oo mushahari joogta ah qaata inagoo leh cashuuro inagoo leh nidaam dawladeed oo meel walba ka jira inaan maanta iyo kow qarnigii 20-aad aynu ahno xadiiska dawarsiga aynu samaysanayna arrintaasi sax ma arrintaasi sax ma fikir inta ka weynna waa la rabaa fikir inta ka weyn waa la rabaa hal ku dhagii madaxweynaha briga hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haajiray wadan ma jiro soo kabta ilaa ay qaramada midoobay caawisay mooyaan arrintaasi meel ka dhacday haddeertana waa tii uun ula leeyahay wadan ma jiro abaar ka baxa iyadoo adduunka caawiya ma jirto fikirkaasi wuxuu kuma jiray adduunka wadan ma jiro adduun intuu caawiyay cagis isku taagay laakiin wadan waxaa jira halin intuu u kacay noloshiisu dhan uu bedelay dhowr jeer maan soo qaatay wadanka Mareysha la yiraahdo iyadoo oo macaluul ay ka jirto saas kale macaluul uga dhacday 1980s oo abaar saas kale uga dhaceen ayaa hal nin u kacay oo wadankii u dhan bedelay
محو كبدلي محو كبدلي وح أي أيه ودحيو ذا أيه كبدلي قومنا اسمه بدلوه أما اسمه بدل كمية ما دو إلى أيه وسبدل أنا وأيه أي دنه هذا كشقة استانوية النجا مركا حلك ينن كرر هادين قد سرقوا حلك ينن كرر هادين توكسي حلك ينن كرر هادين تص وأرنتك كله دجنين توبهان إذا تسمعني هذا مرة بنلو قد يقول أيه وبعده حوي مرة ولبا هاي إذا أضو يرتب وطنك وحسيوك اللي يتد على كرنا كوله وحنو سمعنا إنه بحثي كوله وحنو سمعنا إنه بارتانو كوله وحنو سمعنا إنه من أكور قلنا لكن سيشقوين كلا يعني ما كلا حيا ديار ده يو إنكو كقرين هنتي فولان مالو الميل تقان مجال تقان صور رؤية تصفير رؤية وربحنا كسوقاتان وحالي شيء غي داد تولوين كي ميل هزو ريقي يو ديار ده درانيسا دول مارينا يا تولوين كي عيال الشيء غي ورأني ما صلوا محلس بحد وروح ده كان واحد ورني يوم رمي حسين وربطك هالسدان لوما هو جامع كرو وطن كلوما هو جامع كرو توكس النوع عصو كلا لوما هو جامع كرو سفير ششيء أو معلوم والبا أنت يا حفيز يدا مدحتو يدا يا حفيز بوحيان ده هي باست إيو إنه إيو حان وضنا إيو عن كان وضنا إيه كلا لوما هو جامع كرو وطن كإن مدحتي سله هيميليشن لو بس ما إيو العقل قدر صوره لوما هو جامع كرو خم تاون عكسن أرين تاسي مركا إنه قاتو وطن كإن له جاميو waxay ku timaadaa fashion hoggaamiye la yimaado aragti oo asagu ka dhaxraadiyo halka dalkiisa khayraadkana uu ku xisaabtamo waxa uu haysto oo xisaabtamo haddii aragto qof sidiis uu ku xisaabtamo yaa wax nin kale hayo waa qof ana asagu aragti lahayn runti period annaga Soomaali aan saan noqono marna Soomaali inay sidaas haato lama rabo Soomaali waxa la rabnaa in ay hoggaankeeda iyo dalkeedu wado ku socdaa wadadu ku socdo waxa weeye in dadka qadkooda la ilaaliyo قد قبك قبك سيسلو إلى عليك راه قبك قبك سحوي قفك إن أنك عن هورسي كلية لو راح سامتين أولا دهين إلى هاي يذهب لي وح كسيسو إلى أن إنش أوصى ما يسطو إلى تبرعاتنا لراك هنا إلى أن أدونك توكسل وحمل إنه نا أدونك تاسكو ما شقيس أدونك وحكو شقيس كتش أيوك شقيا وحكو شقيا إنه أدونك وكتش هذا قفك إنه سوق وح قبص هذا صبح وصوت وصو وشقيس تدك كيسو خرم مريه وحال كتش هذا وح تجيب كتشرة لكن سحفيس inaan u furanno arimahaasi oo aynu runtii maanta iyo koow inagu qarnigii 20aad joogna oo Soomaali maanta ay dhaqaale leedahay oo Soomaalidu qurba joogta maanta dhaqaale haysto aynu aragno oo kuugada joogta ay fiican yihiin oo dad badan ay waxaan laga hiriyaa maanta Soomaali waxa lagu qiyaasaa ila iyo waxa la yeeshan kun oo qof oo Soomaali ah oo qofka ugu yaray hal milyan oo dollar haysto walaal hiriyaa balin hada shan kun oo qof Soomaali ah hal milyan oo qof waa laga hiriyaa oo baaliri moqtay I mean hal milyan oo dollar oo hiray wal hiray waxa kale oo la yiraahdaa ila iyo waxa la hiraya baaliri konton kun oo Soomaali ah qofka ugu yar uu haysto 500 kun oo dollar half a million oo haysto bal hiray sadaradid maxaan u baahanahay waxaan u baahanahay inagu in is iimaansano waxaan u baahanahay hoggaan innaga Soomaalidu goorta iska wax qabso ku dhisi jirtay guriyahan iyo daarahan iyo waliba kabayaashan dhaqaale waaweyn ee wadanka ka jira iyo jaamacadahan lagu dhisay goormay had konton sanadood ka hor maanta ayaynu leenahay ween toogsanana oo aynu gacantayn horsanna halkaas waxa dhilahaa hala saxo hala bedelo hoggaanka xafiiska halo bedelo xafiiska horumarinta Soomaaliyeed halugu bedelo initiative Soomaaliye san hadii kalena wallahi maana walba iyo sanad walba waxaanu ku dhawaaqana abaar sanad walba waxa lagu dhawaaqaya irki gaar ah oo adduunka gacanta Soomaaliya baa lagu dhawaaqaya runtii oo gargaar weydiista oo soo tuugsa lagu dhawaaqaya hadaynan maanta ka fikirin arintaasna waligeed ilaahay way soo noqonaysa qaybta afraad marka waxaan ku iba tiraya oo aan runtii iskuur taagana marka la soo weerayo adduunku sidoo kale baa toobay ka baxay